jaamacadda Burco ayaa waxay munaasabad ballaaran oo daafuritaan ugu sameysay gudaha jaamacaddaasi ee magaalada Burco agab cusub oo lagu baran doono kulliyadda Sheybaarka loo yaqaan Medical Laboratory Sciences oo lagu soo kordhiyay jaamacadda magaalada Burco munaasabadan oo ka qabsantay hoolka jaamacaddaasi ee magaalada Burco ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiinta jaamacadda Burco ayaa waxa halkaas lagu soo bandhigay agab qaali ah kuwaas oo loogu talagalay wax lagu baro ardayda baranaysa kulliyadda Sheybaarka ee jaamacadda magaalada Burco ugu horeyntiiba waxa munaasabadan ee daafuritaanka ee kulliyadda Sheybaarka ka hadlay hormuudka kulliyaddaasi Dr. Cabdikariin Hayaan iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardayda wax ka barata kulliyaddani jaamacaddu ku duuleysa baahida community-ga jaamacaddii qaranka ay tahay jaamacaddii gobolka ay tahay ayaa waxay ogaatay inay baahi ballaaran ka jirto barashada culumta Sheybaarka iyo xanuunada nagu sii faafaya in cidda qurata la tacaali karta ay tahay haddii la helo dhakhtar fiican dhakhtarkiina uu helo qof Sheybaaristay oo fiican oo awood u siinayo maxay inuu xanuunkii u garto way jeermiska bilaaranka ku tuugan cidda dabada soo dhigi karta ee oran karta jeermis hebel baa ku haya waa qof ku abtirsaday medical laboratory personnel xifradda medical laboratory personnelku waa cilmi runaantii aad iyo aad u qoto dheer oo runaantii marnaba aan ka hadhayninba aakhiriya adduunba waa waxay tahay inay mas-uuliyad ka saarto informationka ama warbixintaa siiso dhakhtarka ayuu dhakhtarkuna kun ku aan qaadanayaa una sheegaya maxay tahay beeshinka dawadiina ku siinaya Sheybaaristu sidoo kale qof haddii uu cilmiga siduu yahay u barto awood u leh xitaa dawadu isticmaalayo noocyada inuu soo saaro tusaale ahaan oo kale jeermiska qofka ku jira waxaa mararka qaarkood dhacda in dabada loo soo saaro dabeeto la koriyo xanuunkii dabeeto la koriyo dawadii dawadii la soo saaray xanuunkii hayaba waa qof markaa dual function qabtay dadkeenu doonayna inay soo saarno jaamacaddu ay doonaysaa inay soo saarto biritoola ka maalin la doonayo community-ga bulshada lagu celiyo bulshadana adeeg hufan loo sameeyaa waa qof garanaya cilmigiina garanaya practical-kiina garanaya marka waxaan idinku wargelinayaa in xafladu ay tahay xaflad laba shay ka turjumaysa shay koowaad waa inagoo soo bandhigaynaa cilmiga practical-ka ay ardayda loo diyaariyey iyo noocyadiisa kala duwan waa marka labaad waa inagoo eegaynaa ummadda bulshadana u sheegaynaa in jaamacadda Burco ay bulshada u soo kordhisay barashada culumta Sheybaarka oo tayaysan le practical-kii si erigeyna leh waxyaalaha la qiimeeyo waxaa ka mid ah practical-ka waxaan qaadan jiray maada introduction of lab la dhaahdo oo yacni hordhac u ahayd labkeega waxaan helay 100% waan nasiib u helay inaan helo introduction of lab aan ku helo dhammaan maxay tahay wixii looga baahnaa marka sidoo kale waxaan nasiib u helay inaan kala barano dhammaan qalabka maanta qof kastoo naga mid ah wuxuu yaqaanaa wuxuu ku shaqayn doono kala barbar intii ka mid ah intii kolo bilowga noo ahayd markaas mahadaana marka horeysa ilaahay baa iskale mar labaadkana macallimiintii marka nala shaqaynaysay sidoo kale kulliyaddu sanadkii labaad markay gashay waxay nasiib u heshay inay hesho diin u gaar ah inay hesho meel u gaar ah oo loogu soo hagaago inay hesho xafiis u gaar ah intaasba waxay noohayd farxad ardayda ku cusub kulliyadda ama freshka sanadkan ah ee soo gashayna iyagana waxaan leeyahay runtii waxaad nasiibad leedihiin anaga kulli jiritaanka kulliyaddu inay sii jirto arday kastoo maanta laabka dhigta isagay u tahay wax ardayga laboratory-ga la'aanta nursing wuxuu moodayo doktorkuna dawo ma qoraayo geesta kaleeta waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka xigeenka kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Burco iyo sidoo kaleeta gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Burco waxayna si weyn u bogaadiyeen kulliyaddani Sheybaarka iyagoona halkaasi dardaarana iyo sidoo kaleeto muhiimadda uu Sheybaarku leeyahay uga soo jeediyay ardayda wax ka baranaysa jaamacadda Burco aqoonta caafimaadku ma laha dhayalsa HP-ga dhayalsataad laba u qaybisaa dee way dilaysaa soomaa qof bay dilaysaa aakhira waa lagu weydiinayaa marka haddii aad caafimaad baranayso waa inaad ahaataa maxay qalbigaagu waa inuu saafi sakoorka calaa xidhantii inuu saafiga u yahay saafi waa inaa ahaataa waa inaa wax walba ka maqnaataa marka maadaama caafimaad aad soo gasheen mas-uuliyad baa idin kortay ah imika idin kortay lagaala xisaabtami doono maalinta alle waxaan idin rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo najaax marka loo noqdo cilmigana baranaysaan dhakhtar waxaa loogu tagaa waxa weeye waa xanuun haya qofka xanuunka hayana dhakhtarku wuxuu markiiba u qoraa u diraa Sheybaar Sheybaaristaha waxa la yidhaahdaana waa dhakhtarka qayb ka mid ah guusha ama guuldarada ku dhacda dhakhtarka markaa prescriptionka ama aad u nidaamku u qoreeba wuxuu u qorayaa
waxaad samaynaysid waa inaad hubtaa jawaabta kasoo baxaysa miyaa qoruleed waxay diyaarinayaan idin diyaarinay qalabka ku baran lahaydeen iyo isku soo wada xoriyo agabkani casriga ay keentay jaamacadda Burco Isla markaasina ay ugu tala gashay inay wax ku bartaan ardayda kulliyadda Sheybaarka ayaa ah agab casri ah Isla markaasina wax weyn ka taraya barashada culuumta Sheybaarka ardayda wax ka baranaysa jaamacadda Burco waa Khalid Bakayle Fogaanaraga xorta ee Star TV magaalada Burco.